magaalada muqdisho waxaa ka soconaya ololaha loogu jira doorashada gudoonka baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaana caasimada ka socdo hardanka loogu jiro hoggaanka golaha shacabka madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo soo gaaray magaalada muqdisho ayaa ku biiri doona mas-uuliyiinta doonaya inay ku biiraan ololaha gudoonka baarlamaanka soo dhaweynta cabdicasiis maxamed lefta green waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya waxa uuna durbadiiba bilaabay kulamo kala duwan oo la yeelanayo musharaxiinta isku soo sharaxday siyaasiyiinku agdhadhow cabdicasiis maxamed lefta green ayaa sheegaya inuu xuuji doono shakhsiyaad u calaamaysan si loogu doorto gudoonka baarlamaanka dhanka kale waxaa jira xubno ay ishayaan cabdicasiis maxamed lefta green gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee labada aqal ayaa waxaa isku soo taagay xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya kuwaasi oo loodan u geli doona shir gudoonka labada aqal ee baarlamaanka muddo 3 sha ayay socon doontaa diiwaangelinta musharaxiinta gudoonka labada aqal tan iyo xilligaasi waxaa caasimada ka socon doona kulamada ku saabsan ololaha iyo isxulufaysiga daahiye cabdulqaadir rtn tv muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees